aadka waxa ay Soomaali u taqaan waa in qaybta miyarada ee qofku wax ku arkayo ee ku sameysmato daruur waxa loo ee kadibna qofka oo aragtida ee ka yareeso waxyaabaha sababi kara waxa kamida in qofkii jug culus ay kasoo gaarto qaybtaas ay aragtidiisa wax yeelayso ee sidoo kale waxa qofka loo arkaa inuu qofkii uu ku dhasho oo marka qaar congenital waxa loo oo qofku ila imaado sidoo kale cudurrada qaar sidaas korta idii karka ee marka la dhaho waxyaabaha laga hortagi karo aadka mar walba waxaa loo baahan yahay inuu qofka uu cuno cuntooyinka vitaminiska uu ka helayo sida qudaarta iyo fruitiska ama miraha waxa la Soomaalida taqaano sidoo kale waa inuu qofka uu xirtaa ookiyaalaha si glasiska macnaha ay u caawiyaan qoraxda badan ama exposure-ka indhaha iftiinka badan ku dhacayo sax waaye waa saameysaa sokorta indhaha sokorta si ognahay waa cudur khatartiisa wato jirka bini'aadamka dhanna waa uu saameeyaa qaybaha ugu muhiimsan ee uu saameeya indhaha way ka mid yihiin indhaha waxa uu ka sameeyaa qaybta gadaale ee loo yaqaano retinada waxa uu ku sameynaa in blood vessels-ka ama xididdadii waraabinaya qaybtaas inuu dhaawac gaarsiiyo kadibna indhihii dhiig iyo wax ay la yimaadaan kadibna qofka waxyaabaha uu isku arki doono waxa ka mid ah in aragtida ay ku yaraato ama aragtida ay yaraato ama xitaa uu aragtida u waayo oo in noola uu noqdo qofkaas dabcan kombyuutarka iyo moobeelada iyo TV-yada oo aaladahan casriga ah waxyaabo badan uu soo kordhay oo dhibaato badan u geystay indhaheena dabcan kuma qorna meel gooniya in qofka la dhigi karo waqti hebel kombyuutar daa waqti hebel iskaraaf laakiin sida wanaagsan waxa waaye in macnaha mar walba uu ka hortago khataraha indhihiisa soo wajihi kara ugaana imaan kara kombyuutarada iyo moobeelada iyo waxyaabaha aaladaha shaashadaha qofku isticmaalayo 24 hour-ka qofka waxa lagu talagalay inuu yaraan 8 saacadood ka seexdo inta kalena uu ku shaqeysto isagoo koobaya waqtigiisa computer vision syndrome waxa la jiro cudur la jiro oo qofka markii waqtiyo badan cudurro badan isku tagtaan oo computerka isticmaalkiisa ama moobeelada isticmaalkeeda ka mid yihiin uu qofku u dareemi doono in indhihiisa waxyaalo ay soo gaartay soo marka waxa dhigi karnaa waqti gooniya oo computerka ama moobeelka ama TV-ga lagu talagalay qofka inuu fiirsado ma jiraan laakiin waqtiyada qaar waa la fiirsadaa laakiin sida ugu macquulsan waa inuu qofka uu ku daawadaa sida ugu macquulsan uu ku xadidaa waqtiga uu daawanayo moobeelka computerka qofka inuu arki waayo aragtida dhow asagoo arkaya aragtida dheer inta badan waa ay dhacdaa waana wax jira qofka inuu awoodi waayo inuu waxyaabihii u dhowaayo uu arki waayo waxaa lagu magacaabaa presbyopia waxaana ugu wacan isbeddel ku imaaday qaybta miyaarada gudaha ee qofka uu wax ku arkayay waxayna bilaabataa da'aada 400-meeyada qofka markuu gaaro xilligaas ayaa waxaa imaanaya isbeddel inuu ku imaado lensiga gudaha ee qofka awood u siinayay inuu focus-ka saaro waxa u dhow si uu u arko xilliyadaas waxaa loo sameeyaa qofka in loo qoro waxa la leeyahay reading glasses ama ookiyaalaha akhriska sida ay Soomaalidu u taqaano ama contactiska